daawada yaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey waa galab khamiisa 19 bisha 3 dowladda federaalka soomaaliya oo awooddeeda soo bandhigtay isla markaasina hawada dalka soomaaliya ka celisay diyaaradii imaaraadka carabta si kastaba ahaatee filla soomaaliya ayaa ku guulaysatay isla markaasina madaxweyne farmaajo waxa uu la jiifaa caawa ama galabta guul aad u weyn si kastaba ha ahaatee iminka ayay jawaab culus kasoo bixisay maamulka hargeysa islamarkaasina sheegay in filla soomaaliya ay kusoo xadgudubtay qaranka soomaalilan hawadana ay tahay hawo soomaalilan islamarkaasina ay tidaheen laba dal ayaa kala nahay khudbada iyo khudbo kale ayaa dacwi ayaa maqlaysaan daawadana la joog diyaarad ka timid imaaraadka carabta oo laga celiya hargeysa iyo go-aanka dowladda oo dhaqan gal islamarkaasina guul waaweyn soo hoysay filla soomaaliya diyaarad rakaabah oo ka timid dalka isku taga imaaraadka carabta ayaa lagu soo waramayaa in saakay waqtigii hore loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha cigaal international magaalada hargeysa ee xarunta maamulka somalilan wararka ayaa sheegaya in diyaaradda oo ay lahayd shirkadda fly dubai ay dib ugu soo laabatay dalka imaaraadka carabta iyadoo aan dejin rakaabkii ay sidee islamarkaasina kasoo qaatay dubai si kastaba haatee inta aysan soo cagadhiganin madaarka hargeysa ayaa waxaa la yidhi lala hadlay raggii waday ama kuwa haga islamarkaasin la yidhi cagaha ma dhigi kartid dib lau laabo sida ay warbaahinta ogaatay hay-adda duulista rayidka hawada ee soomaaliya ayaa duuliyaasha ku wargelisay in diyaaraddeeda aysan ka degi karin magaalada hargeysa iyadoo la fulinayo amarkii ra-iisul wasaare xasan cali keene islamarkaasina cudurka dilaaga ah ee dalka soomaaliya soo haleelay arrintani ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo maanta uu dhaqan galay go-aankii ay dowladda federaalka soomaaliya ku hakisay dhammaan duulimaadyadii caalamka ee soomaaliya imaan jiray si kastaba ahaatee cudurkani soomaaliya ayaa la yidhi qof ama ilaa laba qof ayaa laga helay islamarkaasina ay karantiil ku jiraan islamarkaasina laleeyahay wararka qaar sheegayaan in bannaanka aan loo daynin sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aysan wax diyaarad ah kasoo degin garoonka aadan cadde kadib go-aankii dowladda federaalka soomaaliya si rasmiya u sheegtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa soomaaliya isniintii shaacisay in xanibaad ay socon doonto muddo 15 cisho ah sababo la xiriira cudurkani ee dilaaga caabuqa islamarkaasina wadamada adduunka dhibaato ku hayo tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha ay dowladda ugu hortagayso cudurkani iyagoo dhammaan albaabada isugu laabatay goobaha waxbarashada ee magaalada muqdisho si kastaba ahaatee amarkii ayaa iminka waxa uu saameeyey hawada hargeysa ee somalilan islamarkaasina diyaaraddii saarnaayeen shacabka reer somalilan dib ugu celisay magaalada dubai si kastaba ha ahaatee isla iminka ayaa jawaab culus ay kasoo baxday somalilan jawaab ka timid maxay somalilan ka tiri awooddii ay dowladda ku celisay diyaaraddii usoo socotay magaalada hargeysa somalilan ayaa ka hadashay tallaabadii ay saaka dowladda federaalka soomaaliya dib ugu celisay diyaaraddii fly dubai ee qorshaheedu ahaa inay ka degto madaarka cigaal ee magaalada hargeysa somalilan ayaa sheegtay arrintaasi in ay macno tahay in filla soomaaliya ku iclaamisay dagaal ka dhan ah xukuumaddeeda maadaama ay soo faragelisay hawadeeda waa sida ay hadalka u dhigeen wakiilka somalilan ee qaramada midoobay sida la sheegay ama ay isku magacaabay maxamed warsame ducaale oo somalilan ay sheegto inuu yahay wakiilka qaramada midoobay ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ah ku sheegay in soomaaliya in dowladda federaalka soomaaliya ay ku wargelisay diyaaradda fly dubai inaysan soo degi karin madaarka hargeysa ee caasimadda somalilan danjire maxamed ducaali ayaa tallaabadaasi ku macneeyey inay filla soomaaliya ay leedahay beegsi cad oo loo jeedo islamarkaasina daandaansi dagaal ay doonayso sidoo kale waxa uu danjirahu xusay inay waajib tahay in laga jawaabo waxa uu ugu yeeray siyaasadda argagixisnimo ee midda dhaqaale ee aan qorshay oo wuxuu yidhi aan qorshayn oo aan wado filla soomaaliya islamarkaasina ugu dan leedahay inay somalilan dhulka ku jiido filla soomaaliya waxay ku dhawaaqday ayuu yidhi dagaal ka dhan ah somalilan shirkadda duulimaadyada ee fly dubai ayay ku wargelisay inaysan soo degi karin madaarka cigaal ee magaalada hargeysa ayuu yidhi danjire maxamed warsame wuxuuna intaasi sii raaciyey waa in laga jawaabo argagixisnimada siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee aan qorshayn ee ay wado dowladda federaalka soomaaliya hadalka danjire ayaa imaanaya kadib markii saaka laga celiyey hawada somalilan diyaaraddii fly dubai oo siday rakaab ku wajahnaa magaalada hargeysa islamarkaasina rabtay inay ka degto garoonka diyaaradaha cigaal international dowladda federaalka soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka middaasi oo dhalisay in dib loo celiyo diyaaraddaasi saaka rabtay inay kasoo degto madaarka somalilan iyadoo dooda inay tahay dal ka madax bannaan
iyadoo u dooday Soomaaliya inay tahay dal ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaana aqoonsanayn Soomaaliland, isla markaasina iminka ay raadinaysa ictiraaf. Dowladda federaalka Soomaaliya oo guul ka gaartay inay hawadeeda ka xakamayso Imaaraadka Carabta oo ah dadka ugu xaasisan ama dalka Soomaaliya aad u nacab, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay isku yihiin dab iyo baasiina. Dhinaca kale, liiska xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan oo la magacaabay, isla markaasina waxaa la arkay rag mas-uuliyiin ah wariyaal ah oo dowladda nabad iyo nolol ka tirsan halkaas kasoo muuqday. Guddiga madaxa bannaan ee xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada cusub oo golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo ka kooban ilaa 95 mudane. Guddiga ayaa sheegay in wadatashi dheera ay la yeesheen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed kadib ay soo xuleen liiska xildhibaanada oo muddo badan ay ku taagnayd isqabqabsi dheer oo aan ilaa iyo hadda la xalin arrintaas, isla markaasin khilaaf xooggan oo ka dhashay. Sida ay warbaahinta ogaatay, inta badan xildhibaanada lasoo xulay ayaa ah kuwa ay keensatay dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo hogaamiya, waxaana kursigii xildhibaano loo diiday dhowr mas-uul oo horay xil uga soo qabtay Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwii lasoo shaqeeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheikh Aadan, isla markaasina gebi ahaantoodba dhagdhagta dhiigga loo daray. Xildhibaanadani cusub iyo kuwa iyo meesha doorashada ka socotay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya gadaalka riixaysa, isla markaasina dowladda ayaa gebi ahaanba xildhibaanada cusub halkaasi keensatay mid nabad iyo nolol ay mas-uul ka tahay. Guddiga xuleeyey xildhibaanada oo ahaa agaasimaha iyo shaqsiyaad ka tirsan shaqaalaha dowladda ayaa shaqada u qabtay sidii ay dowladdu ku amartay, oo ahaa inay xildhibaanada noqdaan kuwa daacad u ah dowladda oo ku shaqeynaya rabitaanka nabad iyo nolol, isla markaasina Koonfur Galbeed kasoo jeesanaya. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxa ay dooran doonaan guddoomiye ku-xigeenkiisa iyagoo aan la dhaarin doonin, isla markaasina halkaasi soo magacaabi doona guddoomiye. Si kastaba ha ahaatee, isla Koonfur Galbeed ayaan ku jurnaahe waa kuma safiirka kasoo muuqday maanta liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed, isla markaasina la doonaya in ay nabad iyo nolol halkaasi guddoomiyaha baarlamaanka ay ka dhigato. Dadka la yaqaano ee lagu dhex arkay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda soo baxay, isla markaasina waxaa la arkayaa wariyaal iyo dad caan ah, isla markaasina dadka qayb ah nabad iyo nolol iminka la shaqeeya. Duurnimadii maanta ayaa la shaaciyay xildhibaanada 95 gaaraya, kuwaas oo la tilmaamayo inay dhalinyaro iyo siyaasiyiin ay ku jiraan dhammaantoodba. Danjire Cali Saciid Faqi oo ah safiirka Soomaaliya u jooga midowga Yurub ayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo muuqday, isla markaasina ka mid ah iminka. Waxa uu kasoo jeedaa beesha tuni ee lambarka 94aad ayuuna ku jiraa liiska lasoo bandhigay. Danjire Cali Saciid Fiqi ayaa waxa waran aan helayna waxa ay sheegayaan in nabad iyo nolol ay rabto in guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu kusoo baxo, isla markaasina halkaasi ay soo fadhiisato. Isbeddel ballaaran ayaa ku imaan doona maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Jubbaland oo xubnihii hore u joogay baarlamaanka iyo madaxweynaha ay kusoo laabteen, isla markaasina khilaaf xooggan oo kala dhexeeyo. Si kastaba ahaatee, Danjire Cali Saciid Faqi ayaa ah nin aad ula shaqeeya nabad iyo nolol, isla markaasina ah ninka keliya ee kiiska badayna Soomaaliya u ololeynaya, isla markaasina gacanta ku haya looyarinta ee u doodaya badayna Soomaaliya. Sidoo kale waa ninka wax badan kasoo qabtay dadkii Soomaaliyeed ee laga soo deeyey dalkaasi Liibiya xabsiyada inta badan ku xirnaa. Waa nin aad u shaqo badan, isla markaasina Ameerika meel kasta oo madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare khayra aaday u raaca. Ninkaasi ayaa iminka la doonaya in lasoo fadhiisiyo guddoomiyaha baarlamaanka ee 4 sano ee soo socota ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, tartan quraan akhris oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey 104 macalin ayaa imin halkaasi lagu soo bandhigay. Bangiga Salaama Soomaali Bangi oo tartan quraan akhris ah oo socday muddo 3 maalin ah ayaa magaalada Muqdisho ugu soo gabagabeeyey 104 macalin dugsiyada qur-aanka kariimka. Tartanka oo tababar gelisay Salaama Soomaali Banki ayaa loo qabtay 104 macalin oo ka kala socday dugsiyada qur-aanka kariimka lagu barto ee ku yaala gobollada dalka oo dhan, waxaana maanta laga soo gabagabeeyey deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Tartanka qur-aanka kariimka ee macalimiinta iyo ardayda qur-aanka baranaysay ee qaybaha ayaa sidan oo kale sanad walba ay bangiga Salaama Banki ugu qabteen deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhammaan macalimiinta 104 ka kooban ee tartanka loo qabtay ayaa waxa ay ku tartamay 30 juz ee qur-aanka kariimka, xifdintiisa iyo tafsiirkiisa.
xubnaha ka qaybgalay tartankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa ka tirsan bangiga Salama Banki iyo guddiga heer caalami ah oo si weyn tartankaasi u maamulayay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartanka Cabdul Baari oo ugu horeyna xafladda lagu soo xiray tartanka ka hadlay wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida uu tartanka ku bilowday iyo qaabka uu ku soo dhammaaday ayuu yidhi sidoo kale guddoomiyaha ayaa u mahad celiyey xubnaha guddiga ee ka qayb qaatay tartanka maalintiisii oo soo gabagabeeyey gobollada dalka isaga oo timid kadib madaxdii kale ee suurtageliyey qabashada tartankani ayuu yidhi guddoomiyaha guud ee Salama Banki mudane Cabdirashiid Cali Jimcaale ayaa u hambalyeeyey guuleystayaasha tartanka qur-aanka kariimka isagoona sheegay in ay aad ugu dadaali doonaan sidii ay ugu horumarin lahaayeen tartanka noocan oo kale ah sidoo kalena wuxuu dhiirageliyey iyo mahadcelin u diray guddiga iyo mas-uuliyadda soo qaban qaabisay tartankaasi ugu dambeyntii xubnaha ka soo baxay kaalmaha tartankaasi ayaa goobta lagu soo gudoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo lagu dhiirogelinayo macalimiinta tartanka qur-aanka kaalinta koowaad ayaa waxaa galay macalin Cali Cabdulaahi Xuseen waxa uu abaalmarin u helay $5,000 Mareykanka ah shahaado sharaf iyo cumro bilaash ah ayaa lagu deeqay kaalinta labaad ayaa waxaa galay macalin Maxamed Macalin Canshuur $3,000 ayuu helay iyo shahaado sharaf qiimo badan kaalin saddexaad ayaa waxaa galay macalin maxamed nuur xasan $2,000 ayuu helay isla markaasina shahaado sharaf ayaa la siiyey si kastaba ahaatee dhiirrigelin ayay u tahay qur-aanka kariimka iyo dadka macalimiinta ee baranaya ee ku nool gebi ahaan badeyga soomaaliya taas ayaana wanaagsan in markasta la sameeyo maadaama macalimiinta qur-aanka baranaysa ee halkaasi ardaydoodii ayagaba tartan ay gali karaan isla markaasina lacagahan xooggan ay ku guuleysan karaan si kastaba ha ahaatee tan oo kale ayaa loo baahan yahay dowladda federaalka soomaaliya in ay dhiirageliso maadaama dalkeena soomaaliya oo qur-aanka aad loogu barto isla markaasina cunuga inta uu yaryahay qur-aanka kariimka la baro kadib maadooyinka caadiga ah lagu xijiyo halkaa naga daawanaysa waxaa cali sida media fadlan la joog waxaa inoo soo socdo warar xasaasi ah.